qaybteen waxaan ku qaadanaynaa super globulus. Super globulus kuwa fara badan yihiin, waxaa kamid a get, waxaa kamid a post, so sessioniski baa ku jira. So inu waxaanu qaadanaynaa get iyo posti waxay aad ugu muhiim. Tan waxaa ladhahaa url qoraalada waxaa baaskareynaysid iyo page to page baaskareynaysid. Tusaale ahaan sida markaa qof profilkiisa booqatid oo kale, ama aada website gashid single post iyogeysid ayaa isticmaalsa. Postina waxa weeye qoraalada secure-ka sida email iyo password markaa nirgelinaysid aad doonaysid inuu qofkani xareeyo baa loo isticmaalaa. Requestina waxay u taagan tahay labadaba. So aynu get eegno, already get waan aragnay qaabka u qabanayso. So halkan waxaanu kusoo darnay index php oo aadaya fayl kale oo index, kabacdina id-gu uu lamid yahay request id-gaas. So let me check, halkan hadda dul istaago oo ku dhufto waxaa halkan kasoo baxaya index.php id-gu equal 1. Haddaan kan ku dhuftana waxaa kasoo baxaya id equal 4. These are get methods weye, sida baynu u heli karnaa. So haddaynu doono bagekana ku baste garaynayna, waxaan dhahnay waxaa hadda bage la dhaho get.php. So haddaynu refresh karayno oo ku dhufano baadiya fayl aan jirin la dhaho get.php. Okay, aynu samaynaba faylkan waxaan bixinaynaa get, ama waxaan bixinaynaa request-ga noocay doontay noqonaysaa request.php. hagana waxaan doonanaa blame php. Okay, so waxaan leenahay waxaa ii soo saartaa oo aynu hore usoo qaadanay oo wixii collision kala furfuraysa get, waxaa laala wixii bagka loosoo baaskareeyey ii soo saar. So haddaynu refresh karayno ku noqono faylkeenii loodhan jiray xaggan get baanu dhinayaa request.php, waynu indegeskeenii refresh karayno kana ku dhufano waxaa soo baxay waa kan. Waxaanu joognaa fayl dhaho request.php, id-ga aynu raacnay waa 4, sida wuxuu kuleeyahay waa array, id-gu wuxuu lamid yahay 4. Haddaynu halkan aynu raacino 44, wuxuu noqonaysa halkaasi 44. Okay, waxaanu raacin karnaa oo kale tusaale intaan soo qaadanaynaa koobi xagga ugu hooseysa aynu keenaynaa, waxaana request.php magac baynu raacinaynaa ha lamid ahaado cabdi. Okay, back baynu leenahay xagga magac waxaa naga soo baxay magac. So halkan waxaa lasoo raaciyay magac oo lamid ahaa cabdi. So halkan waxaa naga soo baxday magac oo ah wixii iyo associative array ah. So waxaa dhihi kartaa markaas oo kale echo, waxaa dhihi kartaa get magac tafardan tan iska daysi. So magacii waa soo baxay cabdi baan ka dhigay, iftaax baan ka dhigi karaa, waxaa ka dhigi karaa yuusuf. Haddii aan laakiin usoo baaskareeyo kii id-ga ahaa wuxuu dhahayaa undefined, ma jiro magacan. Marka waa inaan mar walba waxaan soo baaskareynayo aan iska hubiyaa. So waa inaan dhahaa if, waa inaan ku daraa oo defensive ah, haddii aad heshay super globalka la dhaho get if is set waa leedahay. Haddii aad heshay ereygan la dhaho get, oo get ka soo maxay, haddii aad heshay get magac sidii qaabkii associative ereyga kabacda waxaa leedahay echo magac. Haddii kale dad inta raacinsa mid labaad waxaa leedahay, haddii aad heshay get waxaa la dhaho id-na waxaa isoo saartaa id. Labada qaab waa samayn kartaa. Aga waxaan ka tegnay hal kolom, kana waxaan ka tegnay hal parentheses. Okay, refresh kare id baynu helnay, id-ga waxaan ku dhignay boqol ku soo saaraya. Haddaynu id-gan aynu ku darno halkan aynu dhahno aan magac uu lamid yahay cali, soo saaray cali iyo boqol labadiiba uu helay. Haddu mid kamida labadaba waayana markaasa waxaa laga yaabaa inuu waxba soo saarin sababtoo if els baa ku dartay defensive programming ayaa samaysa. So get waxaa naga faa'iidaysan karnaa marka waxyaabaha aan usoo baaskareynayno hal mid usoo baaskareyn karnaa id equal id, aan baan ku dari karnaa waxaan dhihi karnaa magac equal any magac. So mar walba aynu variable-ka kusoo dhufano oo indegeskeenu ku noqono refresh karayno any magac waa soo baxaya id-ga waad heshay. So kaas waa marka aad inaad u baaskareysid waxa la dhaho url ama data aan sensitive ahayn. Marka data sensitive isticmaalaysid
waa inaad isticmaashaa hab kale oo boost. Kana waxaan ku eegi doonaa insha Allah casharkeena dambe.